dekedda magaalada boosaaso waxaa habeenimadii xalay ahayd ka dhoofay xoolihii ugu badnaa abid ee laga dhoofiyo dekeddaasi. sida uu sheegay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda puntland axmed yaasiin saalax, xoolahan ayaa loo kala dhoofinayaa dalal dhowr ah sida iskutagga imaaraadka carabta, cumaan, baxrayn iyo sacuudi carabiya. mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda puntland oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda axmed yaasiin saalax iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi qaasim maxamed yuusuf iyo agaasimaha guud ee wasaaradda mudane cabdimajiid samatar jaafaan iyo madax ka socotay shirkadda dp wool ee ballaarinta dekedda ayaa booqday halka ay ka dhoofayaan xoolahaasi. ugu horreyn ujeedka kormeerka ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda axmed yaasiin saalax. caawa waxaanu joognaa gudaha dekedda magaalada boosaaso oo runtii ay ka dhoofayaan xoolo fara badan oo runtii aan oran karo xoolahan hadda dhoofaya waxay ku soo beegmeen xilligii waxa weeye mowsimka xajka oo runtii u kala dhoofaya afar dal. runtii dalalkay u kala dhoofayaanna waxay kala yihiin baxrayn iyo runtii dalka sacuudiga. runtii waxaan u malaynayaa caawa waa habeen ka mid ah habeenada ay tekeddu martigelisay xoolihii ugu badnaa abid inay ka dhoofaan. runtii taasina waxay caddaynaysaa waqtiga shaqada iyo xilliga adeegyada tekeddu inay yihiin kuwo maaragtay aanu labajibaaray qaabka shaqada. runtii ganacsatada iyo dadka adeega tekeddu ay u qabatana runtii har iyo habeen waxaanu ugu shaqaynaynaa sidaas waxa weeye ku heelanka ah. waxaa caawa nagu marti ah oo iyaguna nala jooga sidaad aragtaan qaalihii shirkadda dp wool oo ballaarinta tekedda iyo extensionkii maaragtay tekedda iyo qaabaynteedii oo xilligan aada u jeeddaan waxa weeye ay u heellan u yihiin oo u taagan yihiin inay waxa weeye arkaan qaabka ay uga dhoofayaan xoolaha ay u martigelinayso tekeddu si loogu daro qorshaha ballaarinta qaabka xooluhu ay maaragtay u soo gelayaan iyo qaabkay uga dhoofayaan. sida oo kale waxaasna dhankiisa ka hadlay mas-uul ka socday shirkadda gacanta ku haysa dekedda isaga oo sheegay inay wax weyn ka bedeli doonaan dhismaha dekedda iyo qaybaha ay xooluhu ka dhoofaan. نحن موجودين حاليا في المينا البساسو من طرف دبي مواني دبي عالمية اللي هو الدي بي وورد ويا الوزير الياسين. حاليا نحن عندنا تحميل في تحميل الهوش في الباخرة اللي موجودة اللي هو انيمولز ونحن اتفقنا ويا مينا بساسو من طرف الدي بي وورد عشان بناخذ المينا بساسو حق ابشر حاج محمد ورباهنت الشبله magaalada Boosaaso. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.